tiifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booqashay gaaban waxa uu ku tagay safaaradda aynu ku leenahay dalka Cambridge halkaas oo aanu kula kulanay adnaadan dhaqtar iyadoo ay u joogto hawlo shaqo dalka kan UK sidoo kale safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si muujimaysan leh noogu soo dhaweeyay safaaradda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay dalka kan UK hadalladii aanu ka soo dubnay iyo hadalladoodina waxa ka mid ahaa sida tan aan ayna way aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta oo bishu tahay January 18 waxa xafiiska mishinka nagu soo booqday Dr. Adna Aadan Ismaaciil oo in mudaba joogtay halkan London xoga adigu ilaa 1 week Oxford University ka soo qabtay shalayna aanu meelo tagnay baarlamaanka iyo aanu siyaasiyiin badan la kulannay maanta halkan safaaradda ayay nagu soo booqatay waanu kula kulannay nin oday oo yiraahdo Gito oo isaguna ah communication consultant oo ah nin muddo dheer u soo shaqeynayay dowladda dalkan Ingiriiska marka waxyaalo badan oo Soomaaliland iyo qadiyadeeda iyo arrimahan hadda socda ayaanu ka wada hadalnay marka si fiican buu noogu dhacay shirkaasu هذا لازم كسابسن تكد إن محان كوري إن قاعدة دولة إنه شاركنا هي إثيوبيا إنه وضع صحيح إنه وحن وضع حصول سنة يمركي تكد بربرة وهذا هذا الذي أي ترين سري الصومالي وقايل سي أي تريوان مسورة جري كرتو أنا قاعد صحيح عليه وذلك يجي iyadoo waxa la hadana waa tiin heshiiska galay dakadii dhisantay dakadii furantay maanta way naga maanta masha Allah inaga iyo adduunka ugu reey marka wax wanaagsan Soomaaliland u soo koraan inta qeylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaga Soomaaliland uu la egyahay haduu wax wanaagsan yahay la xoog bay u qeylisa haduu Soomaaliland u daran yahayna way u sabcisa oo way sii amaanta marka ka qiyaas qaata هذه سومالي كسو هرسي ستي ووحي نودانا تساكو مرخاتيا سومالي سيدات بغولي كنتون كيلومتر او حيبا بينو لينا او نغو حكونا او نعيدا شيشي نو إلالين سوماليا وحا تشوغا ودن كيدا سوماليا إيطاليانا كسمايو تدوا كنو عيدا نو إيطوبيانا با تشوغا او إلالية كسمايو او إلالية او إيغا كا إلالية شباب كا إلالية oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga waxay joogaan baladweyn waxay joogaan feerfeer waxay joogaan meelaha kale 4 meelood bay ciidamada Itoobiya joogaan ee Soomaaliya joogaan dhowr iyo 20 kun baa jooga oo marka laga reebo ciidamada Afrikaanka ee kale ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha kale ka yimid Rwanda iyo laga reebo 22 kun oo Itoobiyaan oo ciidamada jooga miyaanu ka qaylinaa annagu ayagu may ka hadlaan maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitar oo Soomaaliland ka kirayso dalkan aanu jaarkanahay Ethiopia maxay Ethiopia uga qaylinaysaa maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa dalal badan baa jira oo bixiya qaacidad oo heshiisyo la gala dowlado kale oo aan mid iyo 2 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 8 dhowrii toban ah heshiisyo la galaan way cidna dhulkeeda ma iibiso Soomaaliland dhulkii ay dagaal iyo dhiig iyo ku soo dhacsatay tii cid kama iibinayso mana iibin karto dhulna lama iibiyo wax iib gala iyo waxaan iib galin baa jira dhul ma iib galo laakiin waa la kireeyaa si umadaha kale ma u kireeyaan oo qaacidada uga kireeyaan muddo cayiman uga kireeyaan ayaa laga wada hadlayaa heshiisyada lagu galaana maaha wax shaqsi iyo qof iyo xukuumad maanta joogtay ay samayso waa qaar caalamiya waa shuruuc caalamiya oo qaacidooyinka kale umadaha kale ama jasiirad ku kireeyaan ama xeeb ku kireeyaan ay isla galaan heshiisyadaas oo kale dibadday unaganayna xukumaya oo kala u dhex ah ka kireeyaha iyo kireystaha waa shuruud caalamiya si aan midna midka kale aan ugu xadgudbin marka
شخصيا من سود وينيا من سود وينيا إن هجيس كان لقى لإثيوبيا ومن سود وينيا هذه الدولة لك على ويقولا هذه دلائل يال وهجيس الله لقى له وحونكسين الأخر دي ويان وين إلى شناينا وين كوب عسناينا نيت ونكسين من أقلينا إنت إنه هجيس لقى له هجيس دي أنا لقى لي بانو احتراماينا وفلناينا وفلن كرنا سومالي هجيس لقى شو مفلسه لكن سومالي لاند وادد هجيس لقى يدك الله قلان فلية مركا وحال لي هاي أمضى نيت ونكسين نيت ونكسين كتشوغا نيت ونكسين كوغالا حكومة دنتين إلى لنا يساعدين شوكتا وحان دن إنو أهينا تاعد كليل هشيس كل قلمينو دنتينو وهرو مركينا ومستقبل كينا وحويان أقونسيينا وحويان مقعينا وحويان شرفتين وهدكتين شرفتين مقعينا أقونسيينا وحي إنو دانا مركوان السلام يا هويو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيناوي عثمان دعالي ورباهين تقارن كتشموريا دا سومالي لان لندن.